wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa waxa uu markii ugu horreysay caddeeyay in 4 jaamacadood oo kaliya loo ogol yahay in laga barto culuunta caafimaadka kadib qiimeyn ay sameysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland halka jaamacadaha kalena aan loo ogolayn in laga barto culuunta caafimaadka iyaa taala qiimeyntaasana lagu soconayaa meel uu nabo la qiimeeyaa wixii lagu qiimeeyo ma la lagu wada doonaa laakiin anagu cidan ruqsad ka qaadnay haba yaraatay ma waa wada qiimeeyay qiimeynta bad taqaan macnaheeda do you know assessment waxa tahay assessment baa lagu sameeyay waa la qiimeeyay intii qiimeynta la aqoonsaday weeyaan inta la soo saaray kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa waxa uu sheegay in ay aqbaleen qaraar ay dhawaan maxkamadda sare ee Soomaaliland ka soo saartay xeer nidaamiye ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland dhawaan ay soo saartay kaasi oo lagu dabaqayo dugsiyada gaarka loo leeyahay kaasi oo iskuulada gaarka loo leeyahayna ay cabasho ka keeneen maxkamaddu ay ka diiday guddida private school iska dacwadii ay geysteen way ka diiday waxa kale oo ay jiray wasaaraddu waa cilmi maxamed cumar cilmi rajo wararka telefishinka badaad diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda